جنرال محمود نور جلال oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada dhuuso Mareeba madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya wariyaha ayaa Isaaq Xirse ayaa warkaasi dhuuso Mareeb nooga soo diray munaasabadani maanta ka dhacday magaalada dhuuso Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud gaar ahaan xarunta Injii ayaa ahayd mid lagu soo dhaweeyay جنرال محمد نور جلال كاسو مانت سو غاري مغالدة دوس مرابيه دون سو دوينتا جنرال جلال اخا قيب قاتين مدحوينا دولت قبلات قبلات دا حشيق محمد شاكر علي حسن ايه كوحيجي نديسا اوه رين بوحا قابتك هاللي جنرال محمد نور جلال انا المركو هوري ما داما انا مغنا مركي دولت قبلات قلون وواغو لقصي ايو مالو الكيدابا انا وهم فاليايو مدحوينها waxaan ku xigeenada iyo dhamaan qofka ee ahlu sunnah jamaa ahaan jiray inaan u hambalyeeyo guriga hore gaareen iyo midaan dambe oo hadda gaareen oo maaragtay dhinac siyaasadeed iyo dhinac military iyo dhinac bulshada ay ka gaareen inaan ugu hambalyeeyo ilaahayna uga baryo inay ku guuleystaan ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe isagoona sheegay in ay talooyinka ka qaadan doonaan maamulkiisa General Maxamed Nuur Galaal talooyinka uu soo jeediyay General Maxamed Nuur Galaal oo ah falakutiriska ka haray qoyahankii ciidanka Soomaaliya waxaan nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe aad iyo aad madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo madaxweyne ku xigeenaduba si diiran waxay ugu soo dhaweeyeen madaxtooyada soo booqashada una soo booqdana aad baan uga mahadcelinaynaa afkaarta iyo dardaaranka iyo aqoontiisa uu na maaliyey ee uu noola soo qasdana aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa ugana qaadanaynaa sidaasoo kale intii kaloo aqoonyahan ama ha noqdo aqoonyahan xagga ciidanka ah ama aqoonyahan xagga bay-ada ah ama ha aqoonyahan xagga ijtimaaciga ah aqoonyahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahannahay waxaan maqashiisanahay in dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaruhu uu yiri Soomaaliya waxaanu diraynaa ciidan ka taageera ciidamada Soomaaliya xagga tababarada la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aadan u soo dhaweynaynaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo meel kastoo lagala dagaalamahayo. Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuuso Mareeb.